mudanayaashaqal ka gulaha wakiilada Soomaaliland ayaa saaka dood adag waxay ka yeesheen miisaaniyadda sanadka 2018 ka oo dhawaan u soo gudbiyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland. Hadaba ugu horeyn waxa goobta ka hadlay isla markaana xilibanada ka hor akhriyay nuxurka miisaaniyadda ee guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan amuraha dhaqaalaha, waxana hadaladoodii kamid ahaa wuu inagu soo noqday waan ku bogaadinaya waanu ina qanciyay waxyaabo badan oo imika halkan su'aalaha ka jiraan uu ka jawaabay. Aniga waxay ila tahay in maadaama miisaaniyadda imika saddex bilood ay nagu dhaafsan tahay, duuduub ma aha, waa laga dooday imika inu ka doodina horena waa looga dooday. Madaxweynuhu akhriyayay iyo markuu ololaha ku jiray wuxuu ka hadlay in dalka baahida ugu weyna miisaaniyadda sida ka muuqata beerihii waxaa loo soo qoray 13 bilyan. Wasaaradda ganacsigana waxaa loo soo qoray 15 bilyan. Waa inay madaxtooyadu bixisaa oo herka lama filaanka iska buuxa laga saaraa oo halkaasi dadka lagu daaweeyey madaxtooyada laga saaro. Halkii loo oran xagee laga saaray miisaaniyadda waa samaysato meel laga saari kara ma jirtay. Madaxtooyada ku jirta meelaha lama filaanka iyo gurmadka degdega iyo bahabahada ku jira faraha badan waa in laga saaro. Waan soo jeedinayaa taa. Waxaa kaloo jira dabdamiska ceergaabo oo imika aynu ognahay in sanad walba aan ka hadalno oo waxba lagu soo diro sanad walbana ay guryihii gubtaan ceergaabo, waa in laba dabdamisa oo casri ah loo iibiyaa iyadana madaxtooyadu ay bixisa. Meel lagu bixiyo lama hayo, xisaab xil ma laha. Sanad walba markaa haddaan weyn ansixinaa, laakiin wax xisaab xil ah oo rasmi kama helo. Dadkii loo qaadayana ma qisana, dadkii laga jaraayana waa ku dhib. Deemaha la iska daayo yaa la qaaday lacagta, ama dadkii xaqa u lahaa iyo halkii xaqa u lahayd way la gaarsiiyaa. Waana inaynu la soconaa oo aalmiin haddaan goola weynu la soconayn, guddida dhaqaaluhu waa inay la socdaan oo xisaab xil sanad walba keenaan. Cid aan sharci ahayn waxba yaa loo sharciyeen. Waanu inagu halkan go'aanaynu halkii ka gaadhnay haddaynu inagu haddana dubib dhinno de inagaa sharcigii jabinayna. Madaxweynena waxaan leeyahay waxaad ku ballan qaaday aad sharcigaas reynayo, sharcigii adigu ha ugu horeyn cidda jabisa. Waxa weeyaan miisaaniyaddeenu waa malcawaal markayd horaba, adigoo malcawaal ku jira oo aan garan doonin bahashu inay kaa dhammaystirmi doontiyo in kale in layidhaha suplementary ha lagu sameeyo bidogil gudaheeda macaqaliyadda meel laba kama soo gasho. Waxaan horta qodobkaa laga saaray tabiinka guddida, ma geli karto. Hadday ku dhici waayeen labada qodob ee la socdayna meelaha wax uga baadhaana, labada qodobna ha laga saaro. Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha wakiilada iyo shirgudoonkoodu waxay si wada jira ugu ballameen in maalinta berihii cod la gelin doono miisaaniyadda sanadeedka 2018. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.